bulshada dhageysan doonto waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aan badnayn. Labadaa qodob, midi waa tii dhex martay mas-uuliyiinta gobolka Berbera iyo gobolka Burco, taa in yar baan ka odhanayaa. Midina waa tii nimankii ay isu hayeen horeba maayarka xaalka bixiyey, oo xaalkoodii aanu ahayn xaal debedle ah. Waayo markaad xaal bixinayso, laba qof dhex aad u tahay, midna inaad durto maaha, midna aad xaal siiso. Waxaan kuwaana u arkayaa xildhibaankii uu koob ka yahay iyo Xandulo, isaguna laygu yidhi waa hadlay. Nimanka waxaan u arkayaa nimanay maayarka isu hayeen hore, sallaanna ka dhigtay, yacni xurguftii labada mas-uul kale gaadhay. Waxaan u arkayaa in hogdaloolo kaloo maayarka ay ka tiigsadaan oo ama cid kaloo ay hayaanba ay waayeen. Laakiin waxaan sheegayaa halkaasi guul idin noqon mayso, waayo annaga caddaynayna maayarku wuxuu yahay. Waa maayarada gobollada Soomaaliland ka dhisan, waa maayar ka mid ah. Waxqabadkiisana annagaa ka warramayna. Maasha Allah, waxbuu qabtay. Umalayn maayo 12-kii nina lala doortay, nin lamid inuu ku jiro uma malaynaayo Maxamed. Nin mas-uuliyaddiisii iyo xilkiisii gutay weeye bulshadana. Dee maanta Burco meel xashiish yaallo aniga horta kolay ma arag. Waxqabadkiisa markaan qofka la xaasidin, waayo xaasidnimadu dee waa ma banaana. Qofka xaasidkaana wuu muuqdaa. Xaasidkana Ilaahay baa laga magan galaa. Min shari xaasidin idaa xasad. Qofka xaasidka markuu xaasidnimada u dhaqaaqo, Ilaahay baa laga magan galaa. Maayarku laamiga Burco maalin walba waa xaadhaa, habeen iyo maalin. Bari hore aanu hargab qaadi lahay sida masaajidada loo xaadhaa laamiyada Burco. Waa waxqabad. Xashiish meel yaalla oo maanta bogcad lagu ururiyeyna ma jiro. Moosas Burco soo mariyey waxqabad badan, yacni wuxuu dhisay wax uu wado. Habeen iyo maalin waa ordaya. Gawaadhida uu iibiyey dowladda hoose mabay lahaynba intii, waan odhan karaa. Maayar ka horreeyey oo gaadiidka iibiyey ma jiro. Mushahar laguma yeelan. Dowladdu inaan kuma soo oogin musuqmaasaq. Waa maayar badla ah. Maaha waxba inaan been ka sheegayo, dee wax waliba dadka hortiisa yaallaan. Nimanbaase sallaan ka dhigtay xurguftan dhex martay labada maayar. Maayarkaa kale Berbera, isaguna waa nin mas-uula. Islaanihii ayeeyaaba aabihii dhashay, faamili baanu nahay. Hadal unba maayarku uu kugu yar fogaaday, hadalkaa faamiliga uu ku talax tegey. Taana abti waanu kaa raali gelinaynaa, waanaynu ka wada hadlaynaa. Wixii ay leedahayna diyaar baanu kuula nahay. Wax warweritaa yuu kaa gelin. Waxaanaan anigu labadiinaba furayaa inaa ku bannaan tihiin. Dadkii idin doortay aa waajibkooda guddeen. Yaan laydinka faa'iidaysan baan idin leeyahay, waayo labadiinu waa muuqanaysaan. Bulshada indhaheedana waa raali geliseen. Kan inaan Burco jooga iyo ka Berbera, labada anigu midna ma kala jecli. Waa bidixdeedii iyo midigtaydii. Halkaa kelme faamiliga uu maayar ku fogaadayna waa anigaa kaala ballamay. Odayaal iga horreeyeyna way ku jireen oo sabtidaaba ballansanaydeen. Abti waxay ay leedahay baanu diyaar kuula nahay. Raalligelina waan kaa siinayaa weliba anigu khaasa. Waayo dee ugaaskii beeshaan ahay waan ka xumahay. Waayo reerka waan ka mid baanu nahay, dee qayb ka mida baanu reerka nahay. Marka arrintaa waanu kaa raali gelinaynaa. Maayarkana hadalka cadhaa ka keentay oo dee waa mas-uul cadhooday oo hadalla isugu tuurtuurteen media, waxaa ka habooneyd inay isu timaadaan ama meel labadiinu ka wada hadashaan. Way dhacday. Waan cudur daaraya maayarka. Waayo dee qofka bini'aadankii waa khada, yacni laakiin khaladka qofka ka soo noqda ayaa Ilaahay aad u ammaanay. Yaan laydinka faa'iidaysan baan leeyahay labadiinaba. Yaan dad kale idinka faa'iidaysan. Annagu laba xildhibaan baanu dooran. Beesha aan ka soo jeedo, nin wuxuu noqday dee inaan qaboojiso tallaaga dambarafka dhalisa, oo waa Siciid. Waa lagu dhaxamoonayaa wax yacni hadal kugu deeqi maayo. Xilka ina muraad hayana ma qaadi karo. Yacni nin Xandulle la yidhaaho ayuu ay aada isugu dhow dhow yihiin.
الحمد لله وعن لا يا ميديا ممنوع بعد كتاي ادو غفريو سيدي لا تسع عدود بعد قمن جرتي هدي ان مرد بكو اركو ادو ميديا كهاد لايو بيش افكودا كهاد لايا لبي لح ساعة عدود قدهود بانك كحريا تازنا وابلن سعيدنا وعن لا يا هاي ان انا در وما دي تدين مراد والله عزيز نمنا يا جماعه هلك اوغار يا هلك بيش او جوي و هو غويو من ادو ما غويسي وحن كلها أدونا كقاب صحافته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.